السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو عن او ناكسان داو ديال كسو دوا دا برامشك حقو قال او ان مروال باوغا هادلنو ارمها ان اسلان هاي مركاسي سامين اي ليهين اسلام مركان بوشدا اي كوها بوين اللو سو قد بيو برامشك ماانتا وحا نوغا هال دونا ارمها لحريرا لنا عادينتا وحيابها ان ايق دونا نوحا كمن نقود دونا داد بدن او سوماليات وحا اي مغلان ان شيعادو ايهين dad gaala ah ama aan diinta islaamka si rasmi ah u haysan sidoo kale waxa ay maqlaan in dad badan oo Soomaali ah ay ka mid noqdeen dadka ku biiraya shiicada hadaba waxaan doonaynaa maanta inaan barnaamijkeena ku ogaano waxa shiicadu ay tahay iyo waxa keenaya in dad Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan dadka shiicada ah maadaama loo ogsoon yahay dadka Soomaaliyeed in ay yihiin dad sunni ah muddo dheerna ku soo dhaqmayay qaabka sunnimada oo ay ahaayeen dad kaab ku soo abtirsanayay si aan wax badan arintaasii uga ogaano waxaan qadka escape-ka aan ku helay Sheikh Maxamed Cali Jabarti oo ah sheekh ku qancay in uu ka mid noqdo dadka shiicada ah ama muslimiinta shiicada waxaana hadda uu ku nool yahay wadanka Kenya bal waxaan doonaynaa in wax badan aan ku ogaano waxyaabihii ku sababay in uu ka mid noqdo shiicada isla markaana uu ku doortay Sheikh Jabarti soo dhawow waan dhawahay Ustaad Maxamed Salaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga bal hadii aan ku hormaro markii hore waxaad ahayd nin sunni ah si fiican u aaminsan ku qanacsan kabacdi sidaad ii sheegtay waxaad noqotay shiico maxaa keenay inaad shiico noqotid oo aad sunnimadii ka tagtid oo shiicada aad ka mid noqotid بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد الطاهر وعلى آله الطيبين الطاهرين مركه كوباد مر لباد يا مر صدحات بون كسلاميا اديق يا بهده تي في غبا sidoo kale dhamaan dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan salaan ayaan halkaan hawada u marinaya intan kadib hadaan u soo noqdo maxamed su'aashaada ah waxaad ku kortay ood ahayd sida ummada Soomaaliyeed inteeda kalaba madhabka ahlus sunna wal jamaa maxaa kugu kalifay inaad u guurto madhabka shiicada waxaan oran lahaa dhowr waxyaabood oo isku tagay ayaa igu kalifay inaan u guuro madhabka shiicada oo runtii ah madhab aan laga aqoonin bulshada Soomaaliyeed dhexdooda ma qodobka koobaad oo aan oran karo igu kalifay waxa weeye qiraa'ad dheer ama baxsi dheer oo aan akhriyay oo aan soo sameeyay iyo isbarbardhig iyo research aad u dheer oo soo sameeyay sanado badan ayuu ahaa qodobkii koobaad oo igu kalifay inaan u wareego dhanka maadaama aan anigu markasta ahay qof baaxis oo cilmi baara oo raadinaya xaqu meesha uu jiro markii aan taariikhda Islaamka dib ugu noqday oo aan soo baaray waxa ii soo baxday waxyaabo fara badan oo naga khaldan inay jiraan hadii aan nahay madhabka Ahlus Sunna wal Jamaa oo inta badan dadka Soomaaliyeed way ku soo dhashaan ma ahane baarid iyo isbarbardhig ma sameey kuma sameeyaan madaahibta laakiin anigu taas tu ka duwan ayaan sameeyay oo isbarbardhig badan ayaan sameeyay marka waxa ii soo baxday wax fara badan oo inaga khaldan inuu jiro marka la eego waxyaabaha iyagaana ay waajib tahay inaan qaato manhajkaas shiicada oo runtii ah manhajka ahlul oo rasuulkeena suuban sallallahu alayhi wa alihi wa sallam markuu sii dhimanayo wuxuu yiri waxaan idin kaga tagay laba shay oo hadii aad qabsataan aydan dhumaynin oo aydan wadada ka leexanaynin waa kitaabka ilaahay iyo ahlul baytka halkaas inagu marka waxaad moodaa madhabka ahlus sunna wal jamaa inuu ka yar leexsan yahay oo halkii ahlul baytki la geliyay madaahib kale sida madhabka imaam shaafici iyo maxayd ahmed ibn hanbal iyo malik iyo abu hanifa iyo madaahibta kale oo ahlul baytki janib la iskaga dhigay qodobka koobaad oo igu kalifay inaan u guuro waa qodobka la xiriira baarista iyo cilmiga iyo ogaalka qodobka labaad oo aan dhihi karo wuu igu kalifay waxa weeye rasuulka suuban sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sida muslimiinta ahlus sunna wal jamaa u qeexaan kuma aanan qancin aniga shakhsi ahaan oo kutubta saxiixul bukhari iyo saxiix muslim iyo marka loo noqdo waxaad arkaysaa in waxyaabo fara badan oo runtii aan munaasab ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam cala aalihi lagu tilmaamay sida inuu sixranaa oo kale sida inuu intu waxyigii ka kala go'ay buur iska tuuri rabay oo kale sida inuu maxay ahayd
intay khadiija si qaaday nin kristan u geysay oo ay u sheegtay inuu yahay nabi een su'aalahaasa kamid waa tahay een laakiin waxa la isweydiin karo waxa ay tahay markii horeba in aad baaristan samaysid maxaa kuu kalifay oo aad ku qancu weyso waa su'aal aad iyo aad u fiican oo markii koobaadba maxaa baaristan kugu kalifay marka aad sidaada qof cilmi baara atay aniga markii horeba ee aan ahlu sunnaha lafteeda waxaan ahaa qof markasta ka shaqeynaya inaan cilmigayga kordhiyo madaahib kala duwan aan wax ka ogaado sababtoo ah madaahibta islaamka ama faracyada ku aroora islaamka ama baranjiyada islaamka ma aha oo keliya ahlu sunna waljamaca shiicada kamida muctazilada kamida madhabta ibaadiyada la dhahaa kamida sunniga laftiisa madaahib buu u qaybsamaa shiicada madaahib bay u qaybsantaa marka yacni waxaan dhihi karaa waxaa igu kalifay marka koobaad anigu jeclaa inaan mar walba wax ziyaadsado oo sidayda dabeecadayda waxaa ka mid a inaan aad baarid u sameeyo kow midda labaad oo igu kaliftay waxay ahayd inaan masaa'ishaan raadiyo in aan la kulmay nin shiiciya markii koobaad oo aan rabay anigu inaan hanuuniyo oon wax u sheego dabadeedna dood dheer markaan galay kadib aan arkay adilada anigu aan wato inay burburayso marka la barbardhiga adiladiisa ama adilada inta badan uu deliishanayo uu kasoo qaadayo kutubtaayadii ahlu sunna dabka iyo ninkaa la kulankiisa iyo baarid badnidaydii waxay igu kaliftay bal inaan dhaho adiga laftayda cumqi u baadh oo waxaan si xeel dheer u baadh oo madaahibta islaamka isbarbardhig natiijadiina waxay noqotay halkan aan maanta taaganahay inaan imaado marka hore oo baarista aad samaynaysay ma qof ka mida dadka sida soomaalidu ay ku badan tahay oo kale ah oo salaadiisa iska tukada maxaa la yidhaahdaa nolol maalmeedkiisa wata miyaad ahayd mise waxaad ahayd oo qof diinta islaamka baranayay oo arday u ahaa oo doonayay in sheekh uu ka noqdo oo diinta si fiican u barto qaab ahaan marka hore qaab halkee kaga jirtay bulshada ustaad maxamed waxaan kaga jiray bulshada awalba qof oo daalibulcilmi ayaan ahaa weliba markii aan masaa'ishan baarahayay heer waxaan kasoo gaaray la dhihi karo sheekh baan ahaa anigoo culuumtii soo akhristay iyo muqadamaadkii culuumtii sidii naxwadii sarfigii tafsiirkii xadiidkii musdalaxulxadiidkii waxaasoo dhan anoo soo akhristay oo qof si fiican wax u fahmahaya ayaan baxthigan iyo baaritaankan ayaan galay bay ahayd marka waxaan raadinayay waxay ahayd ziyaadatulkhayr inaan khayrka sii ziyaadsado cilmiga sii ziyaadsado waddada xaqa aan raadiyo maadaama nabigeenna suubanba ilaahay uu ku yidhi subxaanahu watacaala waqul rabbi zidnii cilman waxaad dhahdaa ilaahay cilmi ii siyaadi ayuun bay ahayd ma ahayne fuduuli iyo maxay ahayd iska dheeraad kale darteed ooma gelin halkan yacni waxaa jirta dadka soomaaliyeed waxa ay si weyn ugu qanacsan yihiin in ay sunni yihiin shiicadana waxa ay ka aaminsan yihiin gaalo inay yihiin sidoo kale waxaa jirta soomaali badan oo diinta islaamka ka baxday isku meel ayayna ka joogaan dadka soomaaliyeed marka loo eego dadka diinta ka baxay ee kristanka qaatay iyo kuwa shiicada noqday marka adigu sidee isku aragtaa aad iyo aad baad u mahadsantay ustaad ilkariim horta taas runtii waa fikrad ay dad badan qabaan oo xaqiiqo ayaad sheegtay laakiin xaqiiqatan arrintaa waa arrin xaqiiqada ka fog waayo qofka marka muslim la dhihi karo waxaa la isku waafaqsan yahay oo la isku raacsan yahay inuu yahay marka uu tawxiidsado laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulla hadduu qofku dhaho ilaahayna qiro risaaladii nebi maxamedna uu qiro waa muslim marka waxa madaahibtu ay isku haystaan ma aha islaamkii yaan muslima iyo yaan muslim ahayn ma aha waxa weeye yaan nabigii si toosa u raacay iyo yaan u raacin nabigii sidii waddadii uu nooga tegay ma haynaa misena waxbaan ku dardaray weeye sheekadu waayo shiicadu waa dad muslima shiicadi iyo sunnigu iskuma haystaan ilaahay rasuulka qur'aanka kariimka kabcada kariimka ah soon iyo salaad iyo xaj masaa'isha laysku haysto kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a rasuulka suuban sala allahu caleyhi waali wasalam markii uu dhintay ummadda inuu hogaamiyeyay ahayd ma abuubakar mise cali ma aha marka masaa'isha laysku haysto masaa'il islaam oo qofka hadduu shiici noqdana waa muslim hadduu sunni noqdana waa muslim yaa toosnida u badan iyo waddada toosan yaa sii qaaday weeye waxaana u daliila oo su'aasha meesha ka saarhaya sanad walba markii la xajinaayo xajkana waxaa xukuma dad ahlu sunna waljamaaca ah oo dowladda sacuudi carabiya ayaa maamusha dadka shiicada iyo dadka sunniga way iska barbar xajiyaan isku maalin bay carafo istaagaan
وهل دن هل دين الضد هايستا دوني ذا كلا إن إسلام كأهينا وحي نوتا قانا إنا وضا مسلمين نهي مركا ضد كردها هيا شي عضو إسلام كبنان كي كتهي وضد حقيقة أن معلومات بدن كهي من تاريخ ذا إسلام ك إيا كوحاها كلان أن ورد بدن كهي نيوي مركا وحان أوران كرا أنغا شيعاء يولا لهن أهل السنة والجماعة وحان إسكوها إنو ما أها قال أذا أهي أذا قال إنك استو أي جيران كوحاها جيران لبدا لنعبا لكن هدنا نوان اللي إسكو أقل يهي إن مسلم ليهي مسائش اللي إسكوها يستنى ما أها مسائل كيني كرتا قال نمو سيدا يضبا أو كوح بل بكوح ذا كلا إني كو قال نمو حكمي سو صح ما أها ووح خلا ذوي حقيقة لكن وحاي جيرتا صماها إن شيعادو ميلك هلا أو أي وعبادتها كان أو سيدا إن حجكو كلا إيو آذان أي جيران وهل كاسنا آتكتيادو استاذ الكريم سيدا حجكو كلام ما أها وح زيارة لدها جيرتا زيارة دوا مسألة كم من مسائش فقه إسلام لغفا اللوضو مسلمين تطن أي مارك تسكر رعصا وحي الشيعات لك اليهودي فقه الإسلام كشافعي فقه مسلمين تحنابلة فقه مسلمين تمالكية فقه مسلمين تزيدية إيه فقه مسلمين تإثنى عشرية أنا وكتر سنة هايبا وأي كو قرنت هاي زيارة أنا معها إنا التغان كلي الشيعة سنة لزي ويزيارتان داد كافضيق بداني أهل البيت كاي إمام حسين إيو أهل البيت كأي الرسول كأي نصوبا أنت صلى الله عليه وآله وسلم هذه آت زيارة مقالدة المدينة أما قبر الرسول كآت تكتنى ملايين مسلمين أو شيعاء هينو زيارة نيساء يدار كيساء تاسنا معناها يضمها إنا يتهي حج معها حج كوا الرغن أركان تإسلام ككم ذا زيارة نوا شيء مندوبة أو الصناء أو مسلمين تردان يذكر رع سيهين مركا لغر هيا بغ كوحد اللو يقان وهابية ذا أم السلفية ذا واتهي مركا وحيابها لديه كرو waxa waa ku qancu weysay oo sunniga ayaad ka weysay isla markaana bedelkooda waxaad ka heshay shiicada maxay yihiin wa su'aal aad iyo aad u fiican waxa koobaad waxa weeye waa jawaabta markii hore qayb ka mid aan sheegay haddana waan ku laabanayaa nabigeena suuban alayhi salatu wa salaam wa ala ali ma daama u aha isagu qofka noo fasiray quraanka oo diinta noo sharxay markii uu sii dhimanayay ummada dardaaran buu siiyay wuxuu yiri waxaan idin kaga tagay laba shay oo hadii aad qabsataan aydan dhumaynin waa kitaabka ilaahay iyo ahlul baytka marka kitaabka waxaa loo qabsanayaa in amarkiisana la qaato nahyigiisa laga tago wacdiisa iyo wiciidkiisa la weeleeyo qisayinkiisana lagu cibra qaato ahlul baytkuna waa kuwa dastuur quraanku wuxuu ka dhigan yahay si kale hadaan u dhigo dastuur ahaan dadka fasirahaya ee ugu wanaagsan tafsiir inay ka bixiyaan quraanka nabigu wuxuu ku sheegay inay yihiin ahlul baytka oo imaam cali iyo faadimi iyo xasan iyo xuseen iyo dadkii ka sii farcamay ah marka maadaama dardaaranka rasuulku uu bixiyay xadiiskaana uu yahay mid ay ku yaala kutubta sunna wal jamaa'a iyo kutubta shiica labadaba ku soo aroray iyo muslimiinta kale intaba waxaan islaahay ahlu sunna wal jamaa'a markay raaceen shaafici iyo malik iyo abu xanifi ay raaceen iyo culimo kale أهل البيت كنا رنتي علمي قوضا أي بربر مرين واللغها بونا أيان إسلاهي مركا وحا آن هلاي وحاوي إنا مروال با إسلاهي إسكو توسي دردارن كان رسولك دردارن كان رسولك ضدك قاتين إني الشيعة يهين أيان آمين سنهي ما دام إيو أي علمي إيو فقه إيو صلاةها سيد اللوتو كذا إيو أن أحكامتا أي كقاتان أهل البيت وكوانا أي رعسيه زيد ابن علي أو أها ويلو النبي أوهو أها kuwa kalena ay raacsayeen Jaafar Saadiq oo ah wiil uu nabigu awow ahaa kuwa kalena ay yihiin Ismaaciliyo ay raacsayeen wiil uu nabigu awow ahaa dadkaas oo dhan waa dadka ku abtirsada shajaradii ama laantii ka soo farcantay Nabi Muhammad (alayhi salaatu wa salaam) ee uu noo dardaarmay waxaan ka hadlayayna waa tafsiir ma aha macnaheedu inaan leeyahay dadka Ahlus Sunnah wal Jamaa'a way baadiyeysan yihiin laakiin maadaama inaan dadaalo ay waajib ugu tahay oo aakhira aniga kaligii god la igelinayo maanta fahanka anigu aan qabay aan ku qanacsanahay ee shiicana ka helay baa wuxuu yahay dardaaranka rasuulka inay yihiin kuwa aaday ee qaatay iyaga wax uu ka khaldami kara iyaga laftooda oo bidac way ku dhici karaan iyo waxyaabo khaldan laakiin tubti rasuulku uu jeexay oo ah ahlul baytka hal la raaco iyaga ayaa maanta tadbiiqinaya ayaan islaahay marka waxa aan helay waa ahlul baytka oo ahlu sunna ay baal mareen shiicaduna ay qaateen waayo marka xadiista aado أحاديث فاطمة لغا وريينا ما أركيسيد كو حسن لغا وريي ما أركيسيد كو حسين لغا وريي ما أركيسيد إمام علي بن أبي طالب أها نبي أردقي سخاص كهاي أوغو فضل بنا صحابة أهل البيت كان مضحو أها
waxay ka soo wariyeen ahlus sunna wal jamaa kuntan hadith kuntan ka intooda badan afwan waxay ka soo wariyeen 500 ibn hazm al-dhahiri oo caalim weyn oo culimada ahlus sunna kamid ah wuxuu leeyahay taqriiban kuntan hadith ba ka ansaxday marka waxaan arkayaa in laba in la gacan bidixeyay ahlul bayt iyo cilmigoodi in la gacan bidixeyay baan arkayaa marka saas darteed ayaan halka u aaday walaal waa tahay laakiin marka dhinaca kale laga eego culimadu waxyaabo badan ayay soo bandhigeen oo qaladaad ah oo shiicadu ay leedahay waxyaabahaasi waxaa ka mid ah in asxaabtii qaar ka mid ah ay aflagaadeeyaan marka adigu aflagaadadaas ma ku qanacday anigu cidna ma caayo inaan caayana iima qorshaysno mana dhihi karo shiicadu si guud oo si wadar ayay asxaabada u aflagaadeeyaan saxaaba aflagaadeyna ma aha sideeda ashkhaastaas hore ee nabiga la noolaa sallallahu calayhi wa alihi wasallam ee jiilka nabiga la noolaa ee saxaabada lagu magacaabo si guud markaan u eegno waxa weeye jiil sharaf leh oo nabiga diinta lasoo kor yeelay taas macnaheedu ma aha ashkhaas iyaga ka mida inayn khaldami karin macnaheedu ma aha ashkhaas iyaga ka mida inayn dhiigdaadayaal noqon karin zinaystayaal noqon karin xaaraam cunayaal noqon karin booli cunayaal noqon karin macnaheedu ma aha marka hadday taariikhda ku soo aroortay shakhsi asxaabtii ka mid a inuu qaladaad galay qaladaadkiisina la sheegay taas macnaheedu waa xaqiiqo sheegid ee ma aha in wax la caayay marka ereyga caayay alaftiisa qeexid buu u baahan yahay qofka dhahaya shiicadu saxaabaday caayaan waxaan u baahannahay inuu caddeeyo oo uu qeexo waxa uu oola jeedo cayda saxaabada waxa uu oola jeedo inuu qeexo ayaan u baahanahay cumar oo kale iyo ay nacladayaan marka taas ma jirto miya way jirtaa ustaadna alkariim waa nin magaalada london ku nool oo la yidhaahdo yaasir xabiib oo waddanka kuweyt u dhashay oo xad jira culimada iyo maraajicda waaweyn ee shiicaduna ay fatwooyin ka soo saareen inuunan matelin ayaa arrintaa ku kaca ninkaasna waa nin waddankiisii laga caydhiyey oo runtii waxyaabaha uu samayn iyo cayda uu samaynayo waxaan raalli ka nahay ma aha macnaheedu waxaa weeye annagu cumar ma raacsanin sayid abubakar ma raacsanin taas saasoo ay tahay haddana raalli kamanin in la caayo oo lagu xadgudbo ugu yaraan dadkaasi waa dad tegey waana dad rumuus iyo haldoor u ah madhab weyn oo muslimiintu ay u badan yihiin ahlu sunna waljamaaca la dhaho marka inaan quluubtooda dhaawacno oo aan ku xadgudubno dadka iyagu qadariyaan marnaba raalli kamanihin mana ogelin ninkaas waxa uu samaynayana wax annaga na khuseeya ma aha wax maxay ahayd ee aan raalli ka nahayna ma aha wax aan la qabnana ma aha taasoy macnaheedu tahay hadduu qof shiicada ka mida khaldamo macnaheedu maaha inuu manhajka shiicadoo dhan khaldan yahay sida hadduu qof ahlu sunna ka mida khaldamo aan ka dhignayn inay ahlu sunnao dhan khaldan laakiin ma aaminsan tahay qaladaad kale oo shiicadu ay leeyihiin oo adigu aad ku qanacsanayn inay jiraan dabcan way dhici kartaa aniga markaan ku biiray madhabka shiicada macnaheedu ma aha inaan wax alla waxay shiica tiri oo dhan madaxa saarto ma aha sidii madhabkaygii horeba aan ooga baxay ee aan qeexitaanka tanqiixa iyo boodhka jafka ugu sameeyey oo aan u idhi aleelahay madhabkan aad ku soo dhalateen ee aad haysataan dulduleelkanuu leeyahay shiicada lafteeda hadduu dulduleelkaasoo kale mustaqbalka iiga soo baxo dee iyada lafteeda waxa weeye anigu qof xaqraadisaan ahaye kuma sii jirayo laakiin waxa aniga shiico noo isku keenay wuxuu yahay raacitaanka iyo jacaylka ahlulbeytka iyo ku xidhnaantooda weeye ayaa marka haddii ay jiraan shiicada qaladaad ay leedahay kuma qanacsani kumana qanci doono hadday su-aashaadu tahay dad shiica ah oo qaladaad ay leeyihiin ooda ku kalsoonayn ma jiraan haa shiicadu waa bashar caadiya waa bini aadam caadiya wixii qalada ay leeyihiinna kuma kalsooni wayna jiraan qaladaad ay leeyihiin oona ku kalsoonayn sida caydaas ninka uu ku kacahayo oo kale mana qabo mana ku kalsooni laakiin qaladaadku wuu kala jiraa oo qaladaadku waxa u kala baxayaa waxna waxay tahay waxa qoran oo la aaminsan yahay oo lagu dhaqmayo oo camalkii ah waxna waxay tahay wax shaqsi isaga gooni u ah marka waxyaabaha u qoran shiicada ma ka mid yihiin wax aadan ku qanac dabcan madhab ahaan aniga waa madhab aan raacsanahay waxyaabaha ilaa hadda intaan ogahay aan arkay ee ay shiicadu qoreen ka madhab ahaan ama manhajka shiicada wax aanan ku qanacsanayn oo aanan lahayn waxaan iyo waxaan kuma qanacsani ma jiro markaan manhaj laahay waa manhajka caamka ah iyadoo hal daaifa daaifadu ay tahay ama hal kooxa la yahay
ayaa ay jiri karaan inay dhowr manhaj ka dhex jiraan daaifada ama madhabka isaga madhabka qaybta aan ka raacsanahay anigu oo ah qaybta loo yaqaano usuliyiinta oo ah kuwa u badan madhabka dhanka aqaliga u badan waxa weeye ilaa hadda wax aan ku qanacsanayn oo manhajka kamida oo aan ku sheegi kara hadda ma jiro waa tahay een waxa jirta sidoo kale shiicadu in ay marka la fiirinayo dhinaca tawxiidka kale ay wax ka bedelay yihiin oo ay waxyaabo dheeraad ay ku daraan marka waxyaabahaas dheeraadka ah ay ku daraan adigu sidee u aragtaa maxaa ka mid ah waxyaabaha dheeraad tusaale ahaan in Cali oo kale ay ku soo daraan ustaadi mas'alada inaan tawdiixiyo waa waajib aan cadeeyo ma jirto tawxiidka inay Cali ku soo daraan shiicadu sideedaba yacni waa haddaana ka hadlaynin dacaayad ma dacaayadda laga sheega mise xaqiiqada tawxiidku waa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi innabi ilaahayna aad qirto waxdaaniyadiisa iyo kelinimadkiisa iyo inuu yahay khaaliqa koonkan iyo nebi maxamed risaaladiisa aad qirto Cali haddaan shiicanay waxaan u aaminsanahay inuu yahay shaqsi weli ah saalixa imaam ah in rasuulka kadib ummadda inuu isagu sii hoggaamiyo ay daw tahay laakiin annagu marnaba ma aaminsanin Cali inuu qayb tawxiidka ka mid yahay iimaan baan u aaminsanahay rasuul oo ma aaminsanin marka mas'aladaasi dacaayadaha badan ee shiica laga faafiyay ayay ka mid tahay yacni Cali bay tawxiidka ku daraanta waa tahay meelo badan ayaa tagtay meelaha tagtay halkee ka mid ah oo cibaadad ahaan aad u tagteen oo shiicadu ay booqato annaga waxaan booqanaa maragtay imaamyadii ahlulbeytka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaaran uu noo dardaarmay inaan qabsanno muslimiinta oo u dardaarmay si guud meelaha ay ku aasan yihiin oo dhan in la ziyaarto waa shay sunnaa agtaayada iyo muslimiinta kale oo ahlu sunna qaar badan ka mida way nagu waafaqsan yihiin arrinta meelaha aan tegay waxaa ka mid a magaalada Karbala oo ah meesha uu ku aasan yahay imaam xuseen oo ahaa wiilkii nabigu awowga u ahaa nabiguna uu yidhi xuseen anigu iga mid yahay ana xuseen baan ka mid ahay waxaa ka mid a magaalada Najaf ama magaaladii horaan loogu yaqaani jiray Kuufa oo isla koonfurta Ciraaq ku taala oo uu ku aasan yahay imaam Cali ibn Abi Daalib oo ahaa saxaabi jaliilah kana mid ahaa dadkii ugu waaweynaa ahlulbeytka meelaha kale intaga waxaa ka mid a magaalada Baqdaad oo uu ku aasan yahay Muusal Kaadim oo uu ahaa wiil uu imaam Cali awowsa afraad u ahaa oo uu dhalay nin la odhan jiray Jacfar Saadiq oo ku aasan magaalada Madiina uu aabo u ahaa waxaa ka mid a sidoo kale meelahan tegay magaalada Saamara oo ku taala bartamaha Ciraaq oo ay ku aasan yihiin laba imaam oo ka mid a imaamyada ahlulbeytka iyagana aan soo siyaartay una soo duceeyey kana soo ducaystay soona barakaystay sidoo kale waxaa ka mid a waddanka Iiraan waqooyigiisa magaalo ku taalla oo la yidhahdo Mashhad imaam ku aasan oo la yidhaahdo imaamu Caliyi Rida oo uu Muusal Kaadim dhalay aan isagana booqday ka mid bay tahay marka meelayowgaasa ka mid a meelaha barakaysan ee aan booqday marka laga soo tago rasuulkeenna suuban sallallahu calayhi waalihi wasalam ee ku aasan jirkiisa daahirka uu ku aasan yahay waddanka Sacuudi Carabiya iyo imaamyada kale laga helayo meelaha aad booqato waxaan aaminsanahay in laga helayo annaga sidaanada waxaan aaminsanahay dadkan barakaysan oo uu rasuulku ka mid yahay in ay yihiin dad karaamaysan marka aad qabrigooda tegayso oo aad booqanayso inaad ziyaarato cahdina aad la soo gasho inaad toosnaanayso dariiqoodii aad sii haysanayso qaabkii diinta ay u fasireen inaad u sii wadayso dhaala ma aan aaminsanahay dadkani ruuxdoodu inay weli shaqaynayso oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ama muslimiinta dhan waxay qabaan nabiga horta cafan nabiga horta wuxuu yidhi salallahu calayhi waali wasalam mid idinka idan ka mid a haddii uu isoo salaamo salaanta waan ka radinayaa oo waan u jawaabayaa markaas saas darteed dadka muslimiinta markay salaada tukanayaan markasta waxay dhahan assalaamu calayka yaa rasuulallah oo kaafkaasna waa kaaful khidaab oo ruux nool oo kale oo kahortaagan oo kale sidii ayaa loola hadlaa marka a'imadan waxaan qabnaa inay leeyihiin darajo aad iyo aad u sarreysa oo ku soo xigta tan nabiga oo kale calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay u karaameeyey oo ruuxdoodu ay tasaruf leedahay marka ziyaaradaas aan booqanayno meelaha jidhkoodii daahirka lagu aasay macnaheedu waxa weeye maadaama aanan la samantamin oo waqtigoodii aanan noolayn inaan hadda cahdi iyo ballan la soo gelayno ah inaan toosnaano diinta sidii u sii wadno ruuxnaanada inaan sifayno
inaan soo xusuusano diinta wixii ay u qabteen iyo faafintii ay diinta u qabteen iyo silatu raximkii iyo wanaagii ummadda islaamka ay ku dhex faafiyeen inaan soo xusuusano ayaan aaminsanahay in laga helahayo xiriir wanaagsanna inaan la samaynayno si aakhara ay noogu shafeeci qaadaan oo ilaahay ay nooga ergeeyaan dunuubteenna faraha badan ee naga dhacaysa sidaa ayaan qabnaa oon aaminsanahay ustaad maxamed tahay laakiin dhinaca kale markaad ka eegtid waxaa jirta asxaab aada u badan oo aan shiicadu aysan buuqanin oo aysan tegin qabuurahooda maxaa sabab u ah haddii asxaabtii iyo jacaylkoodii iyo dadkii nabiga la joogay iyo la jeclaanayo ustaadna alkariim dadkii nabiga la joogay oo dhan isku darajo ma aha dadkan ahlulbeytka annagu waxaan aaminsannahay inay darajo ka sarreysa ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala saxaabada kale oo darajadoodu ay ka sarreysa ayaan aaminsannahay oo annaga iyo saxaabada annaga maanta joogna iyo saxaabada ay waajib inugu tahay inaan jeclaanno ahlulbeytka waayo salaad walba oo aan tukanayno taasi waxaa daliil u ah salaad kastoo aan tukanayno inaan odhanayno allahuma salli calaa muxamed wa aali muxamed ilaahayow naxariis iyo raxmad u ziyaadi nabiga iyo ahlulbeytka taas macnaheedu waxa weeye ahlulbeytku manzilo iyo boos ka sarreysa ayay leeyihiin saxaabada si guud midda kale ilaahay qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurbaa nabi maxamedow calayhi salaatu wasalaam wacalaa aalihi waxaad tiraahdaa risaaladan aan idiin keenay iyo xaqa aan idinku dhex faafiyey idinkuma weydiisanhayo wax ajir ah iyo qarash iyo mishqaayad keliya waxaan idinku weydiisanayaa muslimiintow inaad jeclaataan qaraabadayda waa aayad qur-aanka kariimka ah ka mid a marka aayatulmawadda ayaa la dhahaa waa aayaddii jacaylka ilaahay ugu amray ahlulbeytka inaan jeclaanno marka ahlulbeytku mar kasta way ka sarreeyaan manzilada saxaabada ayaan aaminsannahay annagu midda kale waxaan aaminsannahay ahlulbeytku inay juz iimaankeenna ka mida maadaama ay yihiin oo qofku ahlulbeytka hadduun jeclaanin mu'min saalixoo saadiqa uunsan noqonaynin inay waajib nagu tahay inaan booqanno iyaga saxaabada kale iyo dadka kale iyo culimada dowrkoodii waan u qirsannahay laakiin ma gaadhi karaan dowrka ahlulbeytka sida qur-aanku uu sheegahayo waa tahay waxyaabaha marka aad ugu qanci weysay waxaad sheegtay sunniga in ay ka mid tahay qaabka ahlulbeytka sunniga oo kale marka la fiiriyo ahlulbeytka oo kale way aaminsan yihiin in ay dad wanaagsan ahaayeen nebiga ay kasoo farcameen waxa loo haayo dhan way aaminsan yihiin laakiin shiicadu waxa ay diidan yihiin oo ay qaar ka mid a asxaabtii inay qalad ay wax ku xoogeen waxa qabsadeen xilalkii qaateen marka intaasi oo keli ah miyaad shiicadu ugu biirta wixii horta shiicada aan ugu biiray horeyna waan usoo sheegay hadda inaan wax badan kusii celiyo daruuri ma aha saan u arkay ustaad maxamed laakiin haddii su-aashaadaas aan horay usii galo ahlusunna waa runtaa way aaminsan yihiin ahlulbeytka laakiin saan anagu u aaminsannahay oo ma aaminsano annagu waxaan aaminsannahay rasuulka kadib in iyaga culimo laga dhigto ayaan qabnaa in iyaga la raaco taasna waa xadiidkii aan soo sheegay xadiidu thaqalayn loo yaqaano oo xadiid saxiixa oo rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi waali wasalam muslimiinta dhan ay kasoo wariyeen ayaa caddaynaya midda kale annagu waxaan aaminsannahay ahlulbeytka waa la dhibaateeyey cali waa la dilay xasan waa la dilay xuseen waa la dilay dadkii ahlulbeytka dhibaateeyey ama saxaaba ha ahaadeen ama taabiciin ha ahaadeen ama dad kale ha ahaadeene in beri laga noqdo ayaan aaminsannahay sababtoo ah waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a imaam xuseen karbala ayaa lagu dilay meel fagaara ah ninkii dilay ama ninkii hogaaminayay ciidankii dilay waxaa la odhan jiray cumar ibnu sacad ibnu abi waqaas nin taabiciyuu ahaa ahlusunna kutubtooda ayuu dhex yaallaa ninkaa isaga oo laga soo warinaya axaadiis oo laleeyahay taabiciyun thiqatun huwa aladii qatala alxuseyn waa taabici diintiisu ay wanaagsan tahay oo haddanana waa kii xuseen dilay ninkii xuseen dilay see diin looga qaadan karaaro laakiin manaha waxa guudoo jeclahay inaan ku weydiiyo waxa ay tahay si dadka nadaawanaya ay u fahmaan bal waxa qofka ku qasbi kara meel uu joogay iyo diintii iyo wixii macnaha u aaminsanaa ama qaab ahaan in inta uu ka weecdo meel kale ku weeciyo oo intaasi ugu qanco macnaha ma ahan wax fudud in qofka uu go-aan iska qaato uu yidhaahdo waxaan anaga iga soo go-een sidaanan qaadanayaa wixii markay diin joogto xaggeeda oo dhinaca arrimaha diinta ay tahay marka waxaan rabaa inay dadku fahmaan sunniga iyo shiicada isbarbardhiggoodii ayaad waxaad ugu qanacday in shiicadu ay saxsan yihiin
haddana marka la fiiriyo waxyaabaha aad soo qaadato waxaad u malaysaa in wax sunnigu ay diidan yihiin oo rasmi ah oo aad soo qaadatay aysan jirin. Ustaadi, wax weyn waan sheegay, wax weyn waan sheegay. Waxaa ka mid a wax weynaan sheegay inay sunnigu gacan bidixeeyeen cilmigii ahlulbeytka, waayo markaad kutubta ahlusunna dadka takhasuska ula ay maanta dhex socdaan ma arkayaan axaadiis laga soo wariyey Faatimatu Zahra oo ahayd gabadhii rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam gurigiisa ku dhalatay, ku kortay, ku barbaartay, ku guursatay iyadoo nool rasuulka uu ka dhintay. Bacdamaa ay xadiid waxa la dhaho uu yahay wax nabiga laga soo maqlay iyo wax dhaqankiisa ahaa iyo wax tilmaamihiisa ahaa, gabadhii rasuulka suuban sala allahu calayhi waalihi wasalam hal xadiidana aabeed kamayn maqal miya? Aaway xadiidta aabeed? annaga abi hurayre iyo cabdullaahi ibnu cumar iyo ummulmuminiin caaisha wax laga soo wariyey unbaa naloo sheega. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, kuwii kale ee iyadoo ay sii dhashay sida xasan iyo xuseen iyo axaadiis laga soo wariyey ma hayno, haddana waa dadkii jiilka xilligaa iyadaa ay wax la warinayeen noolaabay ahaayeen. Cali wixii laga soo wariyey waa wax yar oo isaga laftiisa lasii eedeeyey qayb ka mid a. Kuwa imaamyadii kasoo dambeeyey ee iyagu ay sii dhaleen sida Zeynul Caabidiin iyo imaam Baaqir iyo imaam Jacfaru Saadiq iyo Musal Kaadim iyo wax laga soo wariyey oo kutubta ahli sunna dhexdoodii ku xardhan ma jiro. Miyaan qodobo waaweyn ahayn? Intaa waxaa sii dheer, ahlulbeytka waa la dilay. Dadka dilay China iyo America iyo Britain kamayn imaanin. Dadkii carabta ahaa ee nabiga rumeeyey ee raacee meesha joogay ahaayeen, magacyadoodii waa la yaqaanaa. Kuwii ahlulbeytka laayeen oo kutubta ahlusunna waljamaaca ay ku dhex qoran yihiin oo cilmi laga qaadan, marka haddii ahlulbeytkan cilmi aan laga qaadanaynin, kuwii dilena cilmi laga qaadanay cadowgoodaha macnaheedu waa maxay? Dardaarinka rasuulka lama fulinin bay ka dhigan tahay. Marka qodobadaasi qodobo waaweyn oo aniga isoo jiitay oo saameeyey weeye Ustaadna Alkariim. Ama marka dhinac kale loo dhiga, dardaaranka rasuulka uu yidhi waxaan idinka tegay qur'aanka iyo ahlulbeytka oo haddii aad qabsataan aydaan dhumaynin, waxa weeyaan qodob isagana aad iyo aad u weyn weeye oon u arko in la baal maray si guud. Laakiin ahlulbeytka ahlusunna way jecel yihiin, taas ma inkirsani, laakiin jacayl keliya maaha, raacitaankiibaa meesha ka maqan. Ama jacaylka laftiisu wuxuu u baahan yahay in daliil lagu xoojiyo. Inaad jeceshahay maxaa u daliila? Ma dhihi kara maanta ma jeclo, oo aniga waxaan jeclahay inay jecel yihiin, waanan u qirayaa intii aan tuhmi lahaa, waxaan jeclahay inaan u qiro inay sidaa noqdeenna aad iyo aad baan u rajaynayaa, maadaama ay yihiin dadkaygii oon jeclahay oo muslimiin ilay yihiin. Haddanana qodobadaasi waa qodobo xaqiiqatan qofka saamayn kara markii si xaqiiqa aan u hadalo. Marka kitaabada shiicadu ay haysato oo ay ku dhaqato, marka qur'aanka kariimka laga yimaado maxaa ka mid ah? Marka qur'aanka laga yimaado waxaa ka mid ah kutubtu labay u qaybsantaa. Kutubna waa kutubta ay ku qoran yihiin axaadiista oo loo yaqaano alkutub ariwaa'iya, kutubta axaadiista lagu soo qoro. Kuwana waa kuwa fiqiga. Fiqigu marka isagu waa wax isbabedelo oo sanad walba duruufta jirta ayuu la soconayaa, oo waxa loo yaqaana fatwooyinka. Kutubta xadiista ah xadiis noo qoran baa jirta, oo markii laga soo tago waxa annaga iyo sunna waljamaaca aan isla qabno oo aan isla qirsannahay oo naga wada dhexeeyo, kuwa haddana gaar noo ah jira sida ahlusunnaba kuwa gaar u ay u leeyihiin. Waxaa ka mid a kutubta kitaabka la yidhahdo Alkaafi oo iska leeyahay nin la yidhahdo Thiqatul Islaam, Yacquub Alkulayni nin la yidhahdo iska leeyo, axaadiis aad u fara badan ay ku taalo. Axaadiista u fara badan ee ku taalana ay yihiin axaadiistii laga soo wariyey ahlulbeytka. Marka si guud annaga lambar kow waxaan siinaa axaadiista laga soo wariyey ahlulbeytka bacdamaa rasuulku uu yidhi qur'aankii ahlulbeytkaan idinka tegey. Kaasaa ka mid a waxaa ka mid a mid kaloo la yidhahdo man laa yaxduruhu alfaqiih, taqriiban kutub la yidhahdo afar kitaab oo la yidhahdo alkutub alarbaca oo kutubta axaadiista ugu badan koobtay ay ku taalo, oo axaadiis saxiixa iyo kuwo daciifa iyo kuwo xasanaba ay ku yaalaan ayaa axaadiistu noogu qorantahay. Marka laga soo tago waxa annaga iyo ahlu sunna axaadiise aan isla qirsannahay. Marka koowaad, waxyaabaha lagu eedeeyo beenta shiicada waxaa ka mid a oo dadka Soomaaliyeedna laga dhaadhiciyey inay shiicadu aaminsan yihiin qur'aan aan ahayn qur'aankan inoo yaalla maanta innaga ee 114 suuradooda. Taasi waa been nalaga faafiyey runtii oo si khaldan loo tarjumay, waana waxyaabihii markii aan baaridda badan sameeyey kadib aan ogaaday inay tahay been iyo wax xaqiiqada ka fog. Waxaa ka mid a qodobka labaad ee kale, in badan oo ahlu sunna laga dhaadhiciyey shiicadu waxay aaminsan yihiin markii Ilaahay subxaanahu watacaala Jibriil uu soo diray oo risaalada iyo fariinta uu usoo dhiibay, wuxuu ku waday Cali
جبريل با خلدمي او انبداي او حي اهيد النبي الله محمد وديبي تاسنا وا بين ابور واي كلا او لغا فافي وحا كميده اني لا اميسن يهو دد فربدن او سومالي لغا دادعيه بين اورنايسا شيعادو علي ايي عابدان الهي ما عابدان وا بين كلا ايدونا الهي بان عابدنا رسول كان رميسنا اي رسالديسا اون وينينا اون قدرينا شنت صلاهود بان توكنا وان سونا وان زكينا وان حجينا وان حجينا انت فروض كلا واجبات كي كلا اخلاقيات كي كلا اسلام كلا هانا وين فلنا لكن انغو وحان كو كلا دوانا انغي اهل السنه رسولكم مركو دنتي امه علي با اهيد انو هوغاميه ابو بكر با اهيد انو هوغاميه اي مساله كلا او ليرادو مساله الصحبه والصحابه قلادات كان كو شيغي كرو او شيعه لغا فافيه كواس ايا كميده ان ما جيران شيعه دحديده in ay isku khilaafsan yihiin waxyaabahan hadda aad sheegtay sunniga qayb kamid ah ay isku iyo shiicada isku khilaafsan yihiin shiicada dhexdeedana in ay isku khilaafsan yihiin ma jirtaa waxyaabaha waaweyn oo kale way jiraan waxyaaba kamid isku khilaafsan yihiin tusaale ahaan shiicada guud ahaan waxay isku waafaqsan yihiin imaamada ama hoggaanka siyaasadeed iyo hoggaanka diimeed ee rasuulka kadib inay leeyihiin ahlul bayt laakiin zaydiyada nimanka la dhaho oo u badan wadanka Yemen iyo qayb kamidana Egypt ay degan yihiin iyo Masar waxay qabaan hasa ahaatay hadii imaamadaasi uu qof kale oo Cali aan Cali ka hooseeya oo darajo ahaan ka hooseeya uu qabtay way iska asaxaysa ayay qabaan oo waa iska okay oo waxay qabaan mas'ala la yiraahdo imaamada al-fadil imaamada al-mafdul ma'a wujood al-fadil qofka dheeraadka laga leeyahay inu hoggaan noqon karo iyadoo uu joogo qofka dheeraadka kale baynama 12 yadu oo imaamiyada ah ama nimanka loo yaqaan Jacfariyada Iraq iyo Iran iyo Pakistan iyo Hindiya iyo Turkiya iyo degan ay qabaan in aysan ansaxaynin iyadoo qofka dheeraadka qofka fadiga badan uu joogo qofka dheeraadka laga leeyay inuu xilka qabto ma ansaxaysa ayay yiraahdaan marka mas'aladaas oo kale ayaan tusaale kugu soo qaadi karaa masaa'isha shiicada dhaxdooda farq ay ku leeyihiin way jiraan masaa'il kale oo farqi ah laakiin hadda waxaan islaahay ka baqay laakiin dhinaca kale marka la eego qaar kamida shiicada oo kale waxa la sheegaa inaysan aaminsanayn in sunniga ay la xajiyaan aysan la tukadaan aysan aaminsanayn salaad inuu ugu ansaxayso ma jirtaa taas mas'alada xajka iyo maxay ahayd salaadu way kala duwan yihiin xajka markaad xajiyeyso macnaheedu ma aha in ruux kale aad amal la qabanayso macnaheedu ma aha si guud baa loo wada socdaa qof walba isaga ayaa amaashiisa qabsanayo oo ducooyinkiisa qabsanayo oo dhagax tuurkiisa qabsanayo oo dawaafkiisa qabsanayo waa acmaal inta badan xajka acmaasheedu infiraadiye oo qofku si gaar ah u qabanayo salaada soo hadhay salaada way jiraan dad badan oo shiico aaminsan inaan lagu daba tukan karin dadka sunniga ah laakiin taa shiicada gaar kuma aha sunniga laftiisa dhaxdiisa wuxuu qabaa qaar sunniga kale inaan lala tukan karin tusaale ahaan salafiyada ama wahaabiyada nimanka loo yaqaano oo u badan Saudi Arabia iyo qayb badan oo ka mid ah wadankeena Soomaaliya ay joogan in aan lala tukan karin masaajidada suufiyada iyo kuwii hore inaan lala tukan karin marka waa mas'ala oo tawaafta islaamka oo dhan dhaxdooda taale ma aha wax shiicada ku gaara yacni shiicada dhaxdooda iyaga dhaxdooda waxa laga yaabaa qaar ka xajirka inay qabaan kuwa shiicada kale ee mu'tadiliinta ama dhaxdhaxaadka inaan lala tukan karin marka tani waxa weeye mas'alo fiqiga islaamka oo dhan ku dhex jirtay ma aha wax shiicada ku gaara laakiin adigu ma aaminsan tahay in aad ku ka dabato ku kartid oo la tukan kartid qofka sunniga ah نعم وان امي سنه وانا لتو كذا مساجدها بعدما مساجدها اي تاي كو الهي اولي هي قف كسته او مسلمه او ايمان لو ان كدبتو كذا وانا كدبتو كنيا اما شيعه اما سنه اهدو اما عباده ها اهدو بعدما صلاه انا امي سنه اني تاي توجه الهي لا قابله هيو وان كدبتو كنيا